dhalinyarada magaalada berbera ayaa si ballaaran magaalada berbera ugu soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee loo doortay dalada dhalinyarada heer qaran ee Soomaaliland ee Sooyo Cabdicasiis Siciid Saalax iyo laba xubnood oo kale iyaguna ka mid noqday golaha sare ee dalada Sooyo. Dhalinyaradan ayaa gudoomiyaha cusub iyo dhalinta la socotayba kaga hortagay tuurada daragood ee u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo Berbera, waxaana dhalinyaradaasi oo gaadiid aad u badan isticmaalaya markay magaalada Berbera soo gaareen ku soo wareejiyeen suuqyada magaalada Berbera u muhiimka ah, waxaana gabagabadii gudoomiyahaasi loo gelbiyey hotel Masoor ee magaalada Berbera oo gudoomiyahaasi cusub ee Sooyo Cabdicasiis Siciid Saalax uga mahadnaqay dhalinyarada soo dhaweysay. inaad soo dhaweeyaan haldoorkii gobolka Saaxil dhalinyaro iyo waayeel gobonimaan u hayaa, runtii ixtiraam baan u hayaa, karaamaan u hayaa. aada baa u mahadsantihiin sida ballaaran ay soo dhaweyseen. runtii Berbera dugsigaygii hoose, kii dhexe, kii sare ilaa jaamacadda, meel kale maan iskuul ka dhigan. saas daraaddeed waxay noqonaysaa in aanu wax soo saarkii Berbera ahay. sharaf weyn baan u hayaa magaalada Berbera, sharaf weyn baan u hayaa dhalinyarada Berbera. runtiina tababarkii iyo fursadii waxay jaanis aan uga helnay inaan maanta hogaamino dhalinyarada Soomaaliland. marka hogaankan dhalinyarada Berbera ayaa ila sida ducadoodii iyo codkoodii iyo karaamadoodii intaasba way dul dhigeen. aad baan runtii ugu hambalyeynayaa, uguna mahad celinayaa inaynu Sooyadii Hargeysa joogi jirtay iyo galbeedkeeda inaan soo daadajino oo ay gobolada daafaha u baadhacdo. runtii Cabdicasiis waa nin aqoonyahana, waa nin muddo dhalinyarta kusoo dhex jiray, waynu ducaynaynaa maanta isaga iyo annagaba howl badan baa noo taalla, waxaanaynu wax ku wada qaban karnaa wadajir. markaa runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa mas-uuliyad. qaar ka mid a iyaguna dhalinyaradii ka qayb qaadanayay soo dhaweyntaasi ayaa kelmado soo dhaweyna goobtaasi ka soo jeediyay, waxaana ilaahay uga baryeen muddo xileedkiisa Cabdicasiis Siciid Saalax inuu u fududeeyo muddada uu hogaaminayo dalladaasi heer qaran ee Sooyo. waxaan rahay Saaxil inaynu doorkan door muhiima ka ciyaarnay dalladda heer qaran ee Sooyo oo Cabdicasiis Siciid Saalax uu u noqday madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliland. gudoomiyaha guud ee dalladda dhalinyarada ee heer qaran ee Sooyo ee gudoomiye Cabdicasiis Siciid Saalax, qofka shaqsiyadiisa waxaa lagu gartaa dadka ku hareereysan Cabdicasiis. shaqsiyadiisa waxaan ku soo koobayaa labeentii reer Berbera, cid alla cid u maqan ma jirto. anoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Berbera, gaar ahaan xafiiska xidhiidhka dhalinyarada iyo maayirka, waxaan soo dhaweynaynaa oo na hambalyeynaynaa walaalkii Cabdicasiis Siciid Saalax. runtii intii aad soo sheegtay oo dhowr uu kaga duwan yahay, waa gudoomiyihii ugu horreeyay Sooyo ee 127-kii ergeyo jooga isku raacaan inuu gudoomiye noqdo. nin haliyeeye waa tahay. ilaahay idankii waxaanu ilaahay kugu weydiinaynaa in ilaahay kugu asro anigoo ku hadlaya magaca sulaadiinta gobolka Saaxil. sharaf noo ah inaanu halkan kusoo dhaweyno gudoomiyaha golaha sare ee ururka dalladda Sooyo oo maanta dhalinyarada reer Berbera guudaana ay halku soo dhaweeyeen. xilka yar isagoo haya ayuu gobolkan uu kasoo jeedo wuxuu qabtay. waxaan ka rajaynayaa ilaahay xilka ilaahay inuu ku asturo. waa shaqsana ku barna horta isaga horumarka dhalinyarada ka shaqeynaya. maantana dee horumarkii muddo heer qaran la wareegay. waxaanu soo dhaweynaynaa gudoomiyaha dhalinyarada Sooyo. waa guul u soo hoyotay dhalinyarada gobolka Saaxil, waa guul u soo hoyotay dhalinyarada gobolada bariga Soomaaliland. gobolka Saaxil dhalinyarada gobolka Saaxil dhamaan soo dhaweystay. ruuxaanta waa shaqsi u qalma xilkaasi xeel kale ka badan baa lagu soo dhaweeyo. afka uqaasha gobolka Saaxil, gaar ahaan afka aqlada, waxaan soo dhaweynaa gudoomiyaha dhalinyarada ee dalada Sooyo. ducaynayna waxaan ugu ducaynaa in Ilaahay horta xilkaa ku asturo. run ahaantii waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliland oo dhan waa u siman tahay. gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa isaguna hadallo guubaaba ah Cabdicasiis Siciid Saalax kula dardaarmay. xil weyn baa fuulay dhalinyarada Soomaaliland oo dhan xilkeegii baa fuulay. waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. waxaan leeyahay sida dhalinyartaa tahriibaysa, dhalinyartaa waxa kale loo adeegsanaya, qabiilada loo adeegsanayo sidaad uga saari lahayd, hawl weyn baa ku hortaalla. mubaarak nirig, Star TV, Berbera.